munaasibadan oo ka qabsantay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Baanka Dhexe ee Soomaaliland ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda sanadkan dhameysatay jaamacadaha dalka ee ka tirsan shaqaalaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Soomaaliland Axmed Xasan Carwo, agaasima waaxeedyada Baanka Dhexe iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee Bankiga Dhexe ee Soomaaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha soo abaabulay munaasibadan aan afarta qof ee soo baxay iyo inta kale aan hambalyeyn doono soo socota masters iyo faculty-yada kala duwan ka soo bixi doonana aad baan u mahambalyeyn ah leeyahay aqoontiina si bangiga aan facdo waxaan idin kula dardaarmayaa maamo inaad hawsha saasi u sii wadaan taasi ayaan hawsha u heyn maxaan ku raadeeb waxbarashada aad soo barateenna inay ka muuqato dhaqankiina goobaha aad ka shaqaysaan inay ka muuqato dhammaanba shaqooyinka aad qabataan inay ka muuqato taasi ayaan idin kula dardaarmayaa marka labaad waxaynu congratulation leenahay oynu hambalyo leenahay oynu mabruuk leenahay dhallinyarta qalin jabisay ilaahay cilmigiina cilmi naafic ah idinka dhigo cilmi lagu baraaro oo aad ku barwaaqowdaan allah idinka dhigo oo dalka iyo dadkaba aad ku anfacdaan kolley goobtan hadal badan kama furnoon tahniyada hayni aniguna wuxun baan la qabaa dareenka agaasimayaasha hore iga horreeyey inaad noqotaan maxaan ku dhahday aqoontiinu ay noqoto aqoon ka muuqata mid shaqsiyana maaha mid bulshada ka muuqata inay noqoto aqoon wax u tarta institutionka ama hay-adda aad joogtaan qof waliba qaybta ama waaxda uu xil saaran yahay san maanta aadka u quruxda badan leh waxaynu isugu nimi congratulation inaynu nidhaahno dhallinyarada soo qalinjabisay ee jaamacadaha ka soo qalinjabisay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaanu leenahaynaa halka aad de ka bilowdaan waa inaad ka sii socotaan sida Cabdisaaq uu sheegay waxbarashadu ma laha meel ay isku taagto laakiin waa inuu qof waliba oo hamigiisu ambitionkiisu waa inuu qof waliba taa sarreeya waa inuu ereyna ha noqdo ee inaad wax faa'iideysataa waa muhiim ama adigu aad wax u faa'iideysaa dadka kale dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Soomaaliland Axmed Xasan Carwo iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey ardayda ka tirsan shaqaalaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland ee sanadkan dhammaystay jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliland waxbarashadu markaad waxbarato waa theory waxaad baratay si aad wixii nolosha aad nooshahay ee bangiga iyo shaqada aad haysa aad ugu dabaqdo waxa loo baahan yahay inayna kaa joogsan inay research aad samayso inayna kaa noqon cilmigu copy iyo paste intay internetka gesho magacyadu yara kala bedeshee inaad duruufaha dalka jira haddaad eegiso ama loo yar ahow ama xisaabiya ahow banka inaa xisaaba u baahan accounts in la sameeyo wixii aad baratay waxaad ku dabaqdaa capacity-ga bankigu leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada soo dadaashay ee afarta ah iyo maxaa la yidhaa maamulaha kuxigeenka oo nin aad u dadaal badan ah cawad oo aan imankay nala joogin hambalyaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa anagoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha mabruuk waxaan filayaa aad baan ugu farxay macluumaadka imanka uu siiyey cabdiraxmaan ee ahaa ilaa 200 qof inay ugu yaraan jaamacad ka soo baxeen waa almost 50% shaqaalaha banku waa 400 haddii 200 ay jaamacad ka soo baxeen weliba qayb kalena ay soo martay colleges waxaan filayaa waxaanu hayay dee malaha hay-adda ugu muxuu ahaa tacliinta badan ee jamhuuriyadda waa wax lagu faana weeyey micno maaha in haadaa ku xoogjisaan anana wixii karankayga sida axmed sheegay mushaarku waa idin socdaa raashinka waa idin socdaa waxa idinka dhimanay dema jiraan ugu dambeyntiina gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Soomaaliland ayaa shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala gedisan gudoonsiiyey ardaydan loo qabtay munaasabadda dhiirigelinta waxa xiriirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.